gudoomiyaha jaamacadda weyn ee Golis Cabdi Xuseen Awqaas. Maanta xafladdiinnii si wacan ayay dabcan idinku dhacday, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa ka soo qayb galay 3 daqiiqo kadib, laakiin waa ka baxay baa laleeyahay madaxweynihii baa haddana yimid. Sidee wax yihiin? Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida madaxtooyadu noo sheegtay, intaan eventkani dhacayba laba qorshaa jiray. Labada qorshe waxay ahayd in madaxweynuhu tago Mansuur furitaanka garsoorka, annagana waxaan jaamacadda haddeena loo qeybiyey in madaxweyne ku-xigeenku uu noo yimaado. Madaxweyne ku-xigeenku wuu noo yimid, markuu xoogaa nala joogay ayaa lala soo hadlay. Waxa la yidhi madaxweyne baa soo gelayay, ku soo dhowey halka garsoorka uu baxay madaxweyne ku-xigeenkii. Surprisingly waxaa noo yimid oo soo bedelay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix. Muuse Biixina uu sharxay sababta uu yimid, waayo surprise bayda noogu noqotay wanaagsan annaga. Waanu sharxayo codkiisii wixiisi waa maqli doontaan iyo aragtidiisa wuxuu sharxayo. Marka waxay qorshe uun isbedelay, waxaa ku adkaatay madaxweynaha isagoo halkan jooga in arday 900 oo arday inuu ka tago isagoon odhanin muxuu ahaa ambalyo intaasa isagaana sharxay. Laakiin aqoonyahanna waa tahay waxaadta waan ogeyd in jaamacaddii Burco macala wasiirahaan ay tegid, marka idinku maxaa laga yaabaa in arrintaasi ay idinku suurto gashay labaduba? Wallaahi ota gudoomihii jaamacadda Golis Burcana uu fadhiya uu ka jawaabay, laakiin waxay ahayd uun wax nasiiba oo sidaa u dhacayba ahayd. Laakiin Cabdixakiim oo gudoomiyahan jeclay inuu su-aasha ka jawaabo. runtii haddaan kaga jawaabo su-aashaasi waxa weeyaan jaamacadda Burco way caddaysay inaanay madaxweynaha casuumin, sidaa daraaddeed ay ahayd uun wax social mediaha iyo qorshe dhexe oo dad gaari ay sameeyeen. Laakiin hore ayay u caddaysay jaamacadda Burco inaanay casuumin madaxweynaha. Annaguse jaaniskayaga ayaa na siiyey in madaxweynaha isaga oo xalfad kale jooga uu nagala soo qaqbal xafladayadii mar labaad. Marka qorshuhu caynkaas ayuu ahaa, sida uu gudoomiye jaamacadda Burco sheegayna waad og tahay inuu caddeeyey inaan wax xasuumada madaxweynaha u fidin. Saa daraaddeed lama oran karo muxuu madaxweynuhu maanta tan u yimid. Wayna dhacdaa inta badan jaamacaduhu way soo dhacaysay in madaxweyneyaasha ay yimaadaan kuwii ka horreeyay madaxweynahan ama aana iman madaxweyneyaasha qaar. Marka waxaan u arkaa arrintan inay tahay un janis Golis ay dee maanta dheer tahay jaamacadaha oo dhan in madaxweynihii iyo ku-xigeenkiiba ay isugu yimaadaan. Waxaan dareemayaa dad leh muxuu madaxweynuhu jaamacadda ugu tegay. Haddii madaxweynuhu markuu ka baaqdo qalinjabin la odhanayo madaxweynihii jaamacaddii dan kama leeyahay ardaydii, maalintu tagana ay us ilaahdo ardayda la qaybsa farxadana la odhanayo muxuu u tegey? Horta taa lafteedu waa nasiib darro oo si la yeelaba la garan maayadee. Weybarayaa qaar horena wuu tegey, qaar dambena wuu tegey, intuu halkaa ka safray buu boori ma tegey. Madaxweynuhu si uu kala qayb galo ardaydii jaamacadda Camuud, annagana albaabka nagu xigu joogay wuu noo soo wareegay Mansuur. Waxba horta waa intaa. Bulshadana waxaan u sheegaynaa un jaamacadda Golis inay dib u bilowday ardaydii iyo isqoristii oo ay socoto ay ka soo qayb galaan isqorista iyo isdiiwaangelinta ardayda cusub ee sanadkan 2018. Waanan mahadsantihiin Battery.